taliyaha booliska ee ciidamada dowlad goboleedka Jubaland ayaa digniin adag u diray dhammaan ciidamada dowlad goboleedkaasi kadib markii ay soo bateen isqabqabsiga dhinaca dhululka ah. Taliyaha ayaa sheegay in dhibaatooyin kala duwan ka dhasheen kiisaska kala duwan oo ka dhacay deegaanada maamulkaasi oo ay sabab u ahayd israsaasin dhex martay dad isku haysta dhululkaasi. Gaashaanle sare Maxamed Shiikha Xujaale ayaa sheegay in ciqaab adag mari doonaan askarigii ku milma arrimaha la xiriira dhululka, isagoona dhinaca kale faray in ay ka fogaadaan wax walba oo kicin kara bulshada. Waxaan rabaa maanta inaan halkan kaga hadlo ama digniin aan ka bixiyo. Waxa waayahan socda ama mar horeba muddo badan dhibaato ka taagnayd arrimaha dhulka. Hadduu ay ubasiiba tahay iyo hadday deegaanka iyo dhulboob tahay labadaba, waxay maanta maraysaa 30 kilomitir dhulka daaqsinta ahaa in ciidamadii intay baxaan weji kastoy ku baxaanba dhulkii la qabsanahay oo dhulkii cagaf la gelinahay oo warihii la dugahay, deegaankii la baabi'inahay war 30 kilomitir kasoo ku dhulkii deegaanka ka daqaa intay u socda dhulboobka muxuu yahay yaad ka boobaysa. Maanta waa maalin Ilaahay, waxaan rabaa digniin inaan ka bixiyo ciidamada qaybahooda kala duwan dhan kasta oo yihiinba, hadday booliis yihiin, hadday nabad sugidda tahay, dhan kasta oo ciidamadeen ay tahay Jubaland, waxaan rabaa maanta digniin inaan ka bixiyo. Ciddii lagu helo awaamir dhul lagu helo ama cid iyadoo la adeegsanaya ama kuwa iskooda ay isu abaabulay ha noqoto ama kuwa adeegsi ha noqoto, ciidamada Jubaland ee booliska iyo dhan walbo yihiinba, hadda booliska waa magacaabana, laakiin cid alla cidii dambi ka galayso shacabka ama dhulka ka galayso arladeena ka galayso wax annaga xadkeena ka baxsan waxaanan ahayn inaan tilaabada ku haboon ka qaaday, taasaan maanta digniin ka bixinay. Zakariya Cismaan Cabdi, Zaki Soomaali, Warbaahinta City.